السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياش قيمة بدن كنسو دوادا برامشكينا عيارها وراركو قدن بي سبورسكا ايادن قد اهان كو مغلي دونتان شيكوين كو قدن بي دانكا مانجستر سيتي او هدالهين تو قبضن اياد هستو دانكا ايدي مها قلداتك ايجا شي جلسي وراركيدا دمان كو حا او وين ايانا سيقود او ايجي دونا وراركو قدن بي دانكا عيارها ترانا سفيركا اي كلما دي لعياري رونالدو oo habeenkii xalay ahaa daakar loo dhigay lagana joojiyay inuu gool dhaliyo ee kulamada maanta la ciyaari doona yana si guud ku eegi doona fadlan diidku cusub channelka noo subscribe gare like share comment kama marnaad kuma hasintiin sida wanaag ku dhahan admar walba nala socotaan aynu ku hormarno kooxda kubada cagta ee Manchester City qaladaadkii ee gashay kaliya waxa kaarsan maanta ee Berito daacwadana way ee furmi doonta maalinta isniinta cid kasta ayaana hadal heeso in Manchester City qaladaadkii ee gashay in la ganaaxi doono ee in kale waxaa lagu leeyahay waa dambigii qarniga ayaa lagu leeyahay ama maxkamada iskugu imaad doono kubada cagta waa markii ugu horeysay qaladaad koox intaan leeg ee gasho ayaa noqonaysa kooxda Manchester City si guud waxaaba lagu soo koobay qaladaadkii ee gashay Manchester City waxaa soo ifbixinay lagu magacaabo Rui Bento kaas oo hakkeriyan aan caadi ahayn xog kasto kooxda ee kooxaha oo qaban kara ama ogaan kara ninkaasi hakkerka ahaa qaladaadka Manchester City ee gashay asiga ayaana soo shaacbixiyay tan iyo 2018-19 meelas ayaan ahayd sidoo kale to khareen waxay haysataa kooxda kubada cagta Manchester City aan inaba caadi ahayn kaas oo xitaa UEFA mar ay qaladka galeen kooxda Manchester City oo ka guuleystay marka waxay ku kulsoon yihiin kooxda Manchester City qareenkaani in uu meel saari karo eedeymaha 15 qalad ah Manchester City lagu soo eedeeyay in uu ka badbaadin doono si guud xitaa Manchester City qaladaadka waxa kamid ah ee gashay kuwa ugu tunka weyn waxa kamid ah waxa loo baahan yahay Manchester City inay cadeeyso een dhanka dhaqaaleheeda qaladaadka inta ay gashay waa inta u dhaxeysa 9 sano oo ahaa 2009-2010 ilaa 2017-2018 intaas u dhaxeysa Manchester City qaladaadka ay gashay ama een financial kooxda Manchester City ama statement-igeeda waxyaabaha ay soo robeed goreysay oo Manchester City ee bank sheegtay iyo waxyaabaha saxda document-igaas Manchester City inay cadeeyso ayaa horta markii hore laga doonayaa waxyaabo badan sida sponsorship ciyaartoy ee la soo wareegeen wax kasta ayaa ku hoos duugan sidoo kale waxa lagu leeyahay Manchester City waa inay cadeeyaan ayaana lagu leeyahay in xidigaha ee la soo wareegeen macallimiintii ee Manchester City xilligaas ay joogeen ee ciyaartoy oo Manchester City ee lacag yar ay ku soo iibiyeen ama report been ah ee Manchester City ay gudbiyeen ayaana jira marka waxaasi guud ahaan inay cadeeyaan ayaana laga doonayaa xitaa waxaa jirto in Manchester City waxyaaba ay diiwaan gelisay oo banka sheegta ayaana jira sida Yaya Toure heshiiskiisa oo kaleeto Manchester City iyadana inay cadeeyaan ayaa laga doonayaa sidoo kale to Manchester City qodob shanaad ayaa jiray ee ugu adag macnaha shoqad dheer ma qodobada ugu adka ay soo qaad mid koowaad country afar iyo kan 14 mid ka shanaad wuxuu yahay Manchester City in sharciyada dhanka UEFA hadda kor Manchester City financial fair play way kaga guuleysatay ween ogeen laakiin Manchester City tan 2013-2014 ilaa 2017-2018 inta u dhaxeysa waxaa laga doonayaa inay cadeeyso kooxda kubada cagta Manchester City financial fair play oo dhanka statement-iga oo maaliyadeed waa inay cadeeysa intaas u dhaxeysa in xilligii Manchester City ayaan lagu leeyahay sidoo kale to waxa laga doonayaa Manchester City xaaladda dhanka Premier League-na 2015-2016-2017 inta u dhaxeysana waa inay dhanka BCR-ka Premier League sharciyada ay leedahay waa inay markaasi ay cadeeyaan report-kaadu waa laga doonayaa sidoo kale shirkada ayaa jiro tan iyo 2018-December Manchester City ilaa 2023-Febraayo adiga guud ahaan Manchester City wax kasta ee gasho oo report ah ayaa laga doonayaa inay cadeeyaan marka Manchester City xaalkeeda ma qumano sidoo kale ninka Javier Tebes ayaa ka hadlay Manchester City een eedeymaha loo soo jeedinayo madaxweynaha waa la liigayaa wuxuu leeyahay waxaan la hadlay kooxaha Premier League intood ugu badan waxay taageen yihiin kulaha halganaha kooxda kubada cagta Manchester City waa Javier Tebes oo madaxweynaha la liiga waa cid kasta ayaa doonaya City in laga qabto maxaa yeelay kooxdan koox arbeed waa lacag kuma yaro laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay maba garanayo Javier Tebes ma khareenba mise khareen ayuu u yahay ayuuna leeyahay kooxaha Premier League xitaa kooxaha Premier League gabi ahaanba way naga soo horjeedaan waxay doonayaan anaga in laga ganaaxo laakiin anaga waan isku kalsoonahay
عين لين هدي أنا قلت قلني وأنا الوعي قابل لكن هدي أنا قلت قلنا كوحدي أنا ويبتبادي سأيان يلولي وحوال بويت أمان دونان مركي دعوة دي فرونتو وحوال بالنتيجة والأوغان دونان لكن dadka anaga cadawga nagu ah ayaa bal la yaabana ayuuna leeyahay beeb goortay bal arinkan aragtidiin ka dhiibta saacada ugu dambeeyay ilaa ee maxkamada waxyaabo xog ah laga heli karo ayaa jirto markii ay furmatay daacwadani ma dhamaan doonto ilaa ee kiiskan oo meel u dhaco bal aragtidiin ka dhiibta daily mail ayaa soo wareeneeso dhanka kale wararka waxa kamid ah Enzo Maresca macaliga kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu leeyahay in sababta oo Cole Palmer Romeo Lava Wesley Fofana oo macna uu kaga reebay dhankan iyo UEFA Conference League sababta ugu reebay waxay tahay wuxuu leeyahay sababta ah waxaan isku dayeynaa inaan ilaalino ciyaartoyda maxay yeelay ciyaartoyda inta ugu badan waxaa laga doonaa inay taam u noqdaan sida Gol Palmer waa uu taam ayuun u yahay anoo taam noo noqdo anaga ayay noo fiican tahay ayuun leeyahay waan ku faraxsanahay isaga banigiisa iyo wax walba ayuun leeyahay laakiin ciyaartoydan inaan ka reebo waa qorsho ayuun leeyahay sababtoo ah taamaasha ciyaartoydu muhiimka inaan ka fikiray ayaa ii muhiim ayuun leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca sida wararka ay leeyihiin dhan kale Lunin ayaa u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid heshiis ilaa 2030 marka ninkani koox kasta baad goobki ugu jirtay meeshaas ayuun ku idlaaday haddana Madrid ayuuna sii joogi doonaa Romano ayaa soo daabacayo dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa shaaca ka qaaday sababta kooxda kubadda cagta Liverpool jadwalka cariiriga ah oo macnaheedu kulamada badan ee u ciyaareysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo u yahay mid wanaagsan waxay tahay in ciyaartoy badan aan heysano sababtoo ah ciyaartoy badan hadii tartanka duu badan yahay ciyaartoy badan aad heysato si ayaad ugu gudbi kartaa ayuuna leeyahay laakiin hadii uu tartanka yar yahay ciyaartoy 15 ka badan xitaa kugu filan tahay 15 بس way kugu filan tahay ayuuna leeyahay laakiin haduu tartanka dheer yahay hormarka uu sii socdo kooxda kubadda cagta Liverpool hormar ayay sii sameeyneysa wuxuu leeyahay ciyaartoy badan hadii ay sitina dhamaan tartamada oo idil waad u qaabeyn kartaa ciyaartoydaada ayuuna leeyahay marka ninkaanina waxaa la sugi doonaa in kulankiisii afaraad oo xiriir ah oo clean sheet xataa inuu baxa ayaana la sugi doonaa sababtoo ah kooxda kubadda cagta Liverpool waa kooxda kaliya aan Premier League wax gool ah laga dhalin marka Arne Slot sababahaas ayuuna ku qeexay tartamada uu badan yahay ciyaartoy badan in uu u heesto si uu kooxdiisa u guuleysto ayuuna doonayaa sida wararka ay leeyihiin dhanka kale macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa soo dhaweeyay taageeradii uu muujiyeen ma agaasinka kooxda Manchester United Omar Barreda kadib markii ninkani gaabis uu ku bilaawday seasonkani Premier League oo laba kulan laga badiyay kulan barbara oo galay markuu wuxuu leeyahay taageerada ay uu muujiyeen aad bay ugu mahadsiyihiin ayuuna leeyahay laakiin ma soconaysay tan halka hadii guuldarooyin kugu bataan albaabka ayaa laga diraya laakiin taageerada ay muujiyaan wuxuu leeyahay waxaan ugu bedeli doonaa kooxda in aan horumar ka sii sameeyo ayuuna leeyahay marka tan ay qorshihiisa wuxuu yahay marka seasonka dhamaad anaa markaas xali lahaado laakiin hadii yaa lila hadlin ayuuna qorshihiisa sababtoo ah hadba bilaaw waa horyaalka tartamada dhim waa bilaaw laakiin marka uu dhamaado xali wala xisaabtama ayuuna leeyahay ninka lagu maaxay tan sida daily mail isoo wareenayso dhanka kale waxa la soo qaatay kooxaha Premier League xayeysiimaha ay sameeyeen macnaha xayeysiimaha ay ku leeyihiin dhanka xabadkooda ayaa la soo qaatay qiimo ahaan lacagaha ay ka sameeyeen xayeysiin kasta waaya kuwa dhanka xabadka ay u sabireen dhanka geesaha garbaha dhanka maaliyadda qaybta hoose wax walba ay ugu sabireen xayeysiin walba oo naadiyaasha ay sameeyaan Premier League waa tee kooxda xayeysiinta ugu badan lacagaha ugu faraha badan ee ku qaadatay inkastoo Chelsea dhanka xabadka aysan wax xayeysiin ah ay ku lahayn si guud marka aynu u eegno Manchester United ayaa kooxda lacagaha ugu faraha badan ee ka sameysa dhanka xayeysiimaha maaliyadeeda ee ku xayeysiiso kooxda kubadda cagta Manchester United waa saddex qaybood dhanka xabadka dhanka garbaha iyo dhanka meelaha kale ayaynu ku xayeysiyaan 107 milyan ayaynu ka sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City kooxda kubadda cagta ee Man United ane Man City ayaa labaad ku jirto 150 ayaa ka sameysa Liverpool 137 Arsenal 152 milyan ayaa ka sameysa Chelsea oo kale todobaad ayaa ku jirta 68 milyan Chelsea dhanka xabadka ah waxba ugu ma sameeyaan laakiin dhanka meelaha kale to Blues lacagaas ayay ku sameeyaan guud ahaan 20 kooxood Premier League ayayna kuwan ahaayeen sida dasan ay soo wareeneyso dhanka kale hadii aynu fiirino waxaynu eegi doonaa sheekooyin kale waxaa kamid ah Maxamed Salah wakiilkiisa wuxuu u badan tahay ciyaaryahankan inuu iskaga tagi doono sababtoo ah ciyaaryahankani lacag fara badan asii wakiilkiisa ayay doonayaan Maxamed Salah inuu Liverpool sii joogo doonaa laakiin lacag badan ayuu doonaa Liverpool lama doonayso in lacag badan ciyaartoy 30 da'da 30 in ka badan in lacag
ku bixiso maxamed salax uu yiraan 400 ilaa 500 kun isbuuci ayuu doonaya marka wakiilka maxamed salax sida uu hadlay waxa uu egtaa salax inuu albaabka dhigi doono sababtoo ah wakiilkaani maxamed salax lacagaha in loo kordhiyo ayayna doonaa hadii kale suuudi inay aadi doonaan ayayna sheegayaan damir ayayna soo wareenayso dhanka kale Mikel Arteta wuxuu leeyahay Raheem Sterling 10 second kaliya ayaa igu qaadatay inaan ninkaani aan la hadlo kadibna kooxdu u yimaa sababtoo ah xilliga Leeds League ayuu ninkaani la wareegay xilliga Manchester City ayayna iskala soo shaqeeyeen ninkaani oo Chelsea way u sheegtay inaysan qayb ka ahayn project Enzo Maresca marka ninkaani wuxuu ku riyoonay in mar uu Arsenal uu ciyaaro ama Arteta ka shaqeeyo tii ayaana dhacday Arteta 10 second ayay ku qaadatay Sterling hay diyaar ma tahay sawirka soo baxay waana soo baxay sida marka wuxuu leeyahay waa ciyaarayaan aad u fiican waa ciyaarayaan dhameystiran waa nin way arag koob badan ku guuleystay xilligii Manchester City marka waa hoggaamiye ayuuna leeyahay ka faa'iideysan doona ayuuna leeyahay Arteta laakiin Sterling imaashisa 10 second ayay ugu qaadatay ayuuna leeyahay in aan taleefanka waco sida Daily Mail isoo warinayso dhanka kale Super Computer ayaa saadaash ugu dambeysay dhanka Champions League soo gudbiyay xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City loo badinayo in ay koobkan ku guuleysan doonto laakiin Arsenal waxa lagu leeyahay 6.3% kiiba ayay fursad u heystaan in ay ku guuleystaan sababtoo ah kooxda kubadda cagta Arsenal markii loo eego dhaabacyo iyo tartankan uusan wili kooxda kubadda cagta Arsenal u diyaarsaneen ayaana la arkayaa iyadoo Arsenal kulamada ay ciyaar doonto aad u badnaa doono 19 September oo kale Atlanta ayaa la ciyaar doonta Paris Saint-Germain Shakhtar Donetsk Inter Sporting Monaco Dinamo Zagreb Genoa halahan waa Champions League sida horyaalka oo kale loo ciyaaray ayaa Arsenal ciyaareysa marka waxa lagu leeyahay Arsenal saadaasheeda waxay ka galeysaa ilaa kaalinta afraad inay ku guuleysan karto Manchester City 13.3% kiiba ayaa la siinayaa Real Madrid 18.2% halka Inter 19.9% la siinayaa Arsenal waa afraad kooxaha kale tan sodan iyo lixdan naadin sidaas ayayna jaanisada u haystaan ku guuleysiga Champions League sida dadan isoo wareenayso dhanka kale hadii aynu fiirino transferka Arsenal hadii ay doonayso Victor Villagoris kaas oo bannig fiican ka sameynayo 9 gool miya ayuu marayaa ninkani 8 caawin ninka inaba caadi ma aha 100 milyan ayay ku qaadinaysa hadii Arsenal ay doonayso waya ciyaariyankan sida football transfer isoo wareenayso sidoo kale to kooxda Manchester United ayaa ilgaar ku hayso Dusan Vlahovic waxaana kala talinayo inay keenan Ruud van Nistelrooy oo Manchester United kaliya oo ah Erik ten Hag bisha Janaay ayayna doonaa football transfer ayayna soo wareenayso dhanka Real Madrid wali waxay ka walaacsan tahay in ay soo qaataan William Saliba laakiin lacag 85 milyan xidiga lagu qiimeeyay aad bay ugu adag tahay Real Madrid inay ku soo qaataan laakiin xiisa gaar ayay u muujinaysaa Bayern iyo Paris naqeeb ayayna ka yihiin Levan Central ayayna soo wareenayso dhanka kale madaxa fulinta kooxda Liverpool Mijel Edwards ayaa hormuud u ah in ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameey doonto xidid qad dhexe oo number 6 inay soo qaado doonto marka suuqa Doverman Liverpool number 6 ayay soo qaado doonaan sida Football Insider ay soo wareenayso ugu dambeyn hadii aynu fiirno kulamadii la ciyaar Ronaldo habeenkii xalaataa ka yaan loo dhigay hal iyo hal ciyaar ay ku dhamaatay xitaa xilligii 90-kii ayay 9 daqiiq lagu daray ayayna bareejeeyeen kooxda Cristiano Ronaldo hal iyo hal ayay ciyaartooda ku dhamaatay Keyser ayaana goosh u dhaliyay kooxda Al Ahly Ivan Tonina waa uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund 4 gool iyo 2 Malin iyo ninka Adimi oo laba ah ee Jan ayaana u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund. Kulamada maanta la ciyaari doona kooxaha waaweyn hadii aan eegno Manchester United xilliga qaadada Southampton ayay aadi doontaa. Markaan ma la gaadi doona Manchester waa gambir gaaban ayaa loo fadhiyaa. Shanta galabnimo kooxda Manchester City ayaa iyadana ciyaari doonta. Brentford kulan dhib badan ayaa ciyaar doonta. Chelsea 4 saac Bournemouth ayaa la ciyaari doonta. La Liga Real Madrid Real Sociedad ayaa la ciyaari doonta. Caawa 4 saac ee Itzereeda AC Milan 10 saac ayaa ciyaar doonta. Como halka Juventusna Empoli la ciyaari doonto aan dhahay Milan 9:45 daqiiq ayaa ciyaari doonaan. Dhankan Bundesliga Bayer Leverkusen 10 saac ee Bayern halka Bayern Munich iyadana ay ciyaari doonto hal saac ee bar Ligue 1 kana labada kooxood ugu tunkuweyn sida Marseille iyo Nice hal saac ee 12 ay ciyaar doonaan Paris Saint-Germain caawa 4 saac kulamadaas iyo ku soo korana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa inta aan ku soo koobayna wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.